waxaa lagaa abuuray haddaad u noqotood u fiirsataa ma kibraysid. allaha muncimka haddaad nicmadiisa aad eegtid oo aad haysatid dadka kale nicmaday haystaan ma xasdaysid. inuu qofku kibro waxaa keenaysa abuurkiisii hore ayuu halmaamay iloobay. inuu qofku dadka kale nicmaday haystaan uu xasdana waxaa keenaysa nicmadda isaga lagu deeqee la siiyey buu halmaamay oo indhaha ayaa ilaahay ka qaaday. waana dunuubtii u horreysay ee khalaa'iqdu ay galeen. kibirkana ibliis baa galay. kibir kibir maa manacahu ila alkibir. ibliis u sujuud aadan baa lagu yidhi calayhi salaam. sujuuddii aadan buu iska diiday. muxuu u diiday? wastakbara wa kaana min alkaafiriin baa ilaahay yidhi. uu kibray kaafiriintana mid buu ka noqday, ka mid buu noqday buu ilaahay yidhi. lidaalika mutakabbir laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibr. mithqaala dara isha bini aadamka waxay qabato waa waxa ugu yar intaasoo kibira qofka qalbigiisa ay ku jirta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam janno gali maayo. ibliis albaabka toobadda waa laga xidhay. maxaa looga xidhay? laana dembiga u galay wuxuu ka dhashay kibir buu ka dhashay. kibirkuna marka dambe qofka wuxuu ku ridaa gaalnimadu ku ridaa. wastakbara wa kaana min alkaafiriin baa layidhi. uu kibray oo amarka ilaahay buu diiday oo aadam calayhi salaam inuu u sujuuduu iska diiday oo muxuu u diiday sujuudda nebi aadam baa layidhi. maadada isaga laga abuuray buu eego waa maadada saddexaad. kaa'inaadka wixii jooga waa maadada saddexaad baa ibliis laga abuuray. aadamna maadada laga abuuray waa maadada siddeedaad baa laga abuuray. markaasuu yidhi khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. maxaad aadam ugu sujuudi weyday baa lagu yidhi dhoobaad ka samaysay isaga anigana dab baad iga abuurtay buu yidhi. uu kibray. kibirkuna waa arkaan alkufr buu yidhi ibn qayyim aljawzi raxmat ullahi calayh. arkaan alkufr sida diinta islaamku arkaan alislaam u leedahay, arkaan aliimaan u leedahay, arkaan alixsaan u leedahayna kufrigu waxa uu ku taagan yahay waa afar rukun: alshirk walkibr walxasad walghadab. afartaasi waa arkaan alkufr weeyaan, waa afarta shay ee gaalnimadu ku taagan tahay. ibliis uu kibray, kibirkii gaalnimo ayuu geliyey. xasad baa ku xigay, dembigii kale la galay wuxuu ahaa xasad buu ahaayo. waxaa galay dembiga qaabiil baa galay, wiilkii uu aadan dhalay baa galay dembigaas. qaabiil iyo haabiil. watlu calayhim naba bnay aadama bilxaqi id qaraba qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inama yataqabalu llahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidi yadiya liaqtulaka inii akhaafu llaha raba alcaalamiin ila aakhir alaayaat fii suurati alacraaf. waaka ilaahay noo kaga warramay labadaa walaalay ahaayeen aadam calayhi salaam xawaa markay caloosheeda ilma u galaba waxaa la yidhi waxay dhalaysay laba mataanay dhalaysay, wiil iyo gabadh bay dhalaysay. wiilkan iyo gabadhan isla dhashay isma guursan karayaan. dhalmada labaad ee ku xigtana wiil iyo gabadh bay dhalaysay. labada dambe isla dhalateen mataanaha iyo labadii hore isla dhalatay ayaa hal mar keliya markay wada qaan gaadhaan isweydaar bay markaa ay u kala guursanayeen. wiilkan gabadha ka dambe la dhalatay buu guursanayay, gabadha wiilka dambana ka hore gabadha la dhalatay buu guursanayay. lidaalika qaabiil baa la yidhi gabadh qurux badanbaa la dhalatay, isaga haabiilna tufool xun baa la dhalatay. qaabiilta la dhalatay way qurux badnay, haabiilta la dhalatayna ma qurux badnayn. sidaa inaan u dhignaa fiican soo maa. markaasa qaabiil markaa uu diiday wuxuu yidhi markay afartoodii wada qaan gaadheen waa sharcigii nebi aadam calayhi salaam u lahaa weeyaan, leanna dadkaa tarmaaya markaas oo bini aadamka carlada ilaahay ku abuurayuu ku tarmaayay. oo nebi aadam baa la yidhi muusan dhimanin ilaa uu arko ubadkii uu dhalay iyo ubadkay sii dhaleen afartan kun markay gaadheen buu dhintay baa la yidhi. qaabiil baa lagu yidhi haabiil mataantiisaad guursanaysaa, haabiilna mataantaaduu guursanayaa. markaasuu yidhi may ta aniga ila dhalatay baa qurux badanoo anu tayda bixini maayo taydaan guursanayaa buu yidhi. soo xasad maa waa xasad. haabiil nasiibkaas siiyey gabadha quruxda badan leh
isagana tan maaragtaani quruxda badan aan lahayn ee habiin la dhalatay nasiibkaa siiyey inuu ku qanco yahay, laakiin kumuu qancin isagu markaa. Dee markaasaa lehi sharcigeenni maaha, mar ibu dhan waa buursanayaa buu dhihi, ta ila dhalatay quruxda badan la lahayd taa habiin la dhalatay isagoo iska qaato. Markaasaa la yidhi ma dhici karayso. Haddana waxaa la yidhi bal waa yee qurbaan la baxa. Qurbaan waa maxay? Sadaqad la baxa. Ka qurbaankiisa ilaahay ka aqbalo ayaa markaa la siinayaa gabadha quruxda badan leh. Waxaa la yidhi Habiil xoolo dhaqatu ahaa, marka neef shimis buu soo qaado halkaasuu dhigay baa la yidhi. Bariga dadna sadaqad la siiyo masaakiina ma jiraynin, naar baa sabada intay ka timaado baa la yidhi. Deedna sadaqada la aqbalay naartaada gubay soo baabi'inaysay. Qaabiilna wuxuu ahaa nin beero qodaal oo dhulka ayuu beeran jiray, zaraca ayuu beeran jiray, isaguna maaragtaane kamiye maaragtaane sawiiqa ayuu halkaa dhigay maaragtaane bur iyo shaciir iyo wax laysku geegeeyey. Waxaa la yidhi sadaqadii Habiil uu la baxay ayaa laga aqbalay baa la yidhi. Ilaa Habiil isagu taacad buu ku socdaa, taacad oo wuxuu leeyahay dee ani nasiibkaygii taa walaalkay la dhalatay baa ilaahay isiiye quruxda badan leh halla ii dhiso. Markaasuu ku dooday soomaaha sadaqaday la baxeena kii taqwada lahaaye mukhliska ahaa ee sharciga ku dhaqmayo ilaahay ka cabsanayay sadaqadiisii baa laga aqbalay. Qaabiilna sadaqadiisii waa laga aqbali waayey. Markaasuu sidee hadda lagaaga aqbalaa? Haddana bal u fiirso waa xasadkii unbaa socda. Markaasuu yidhi innamaa yataqabbalu llahu min almuttaqiin. Taqwada ilaahay dadka mutaqiinta unbuu wax ka aqbalaa dee innamaa in kale maahe ilaahay buu ka aqbalaa cid kale. Hadduu cid ka aqbalaya camal wanaagsan dadka alla ka cabsigala ilaahay ka aqbala camalka wanaagsan. innamaa yataqabbalu llahu min almuttaqiin. Markaasuu yidhi waan ku dili adigaaga dhaba waa ku dili. Markaasuu yidhi haddaba adigu gacanta aad ii taagto oo gacantaada aad ii soo fidisid anu gacan kuu qaadi maayo buu waayo ilaahay baan anigu ka baqayaa buu yidhi. Xasadkii wuxuu keenay inuu markii dambe walaalkiisii uu dhalay uu ku dhagaroobo. dhagar qof keliya ku taagan oo ku joogsatay maaha, bal waxa adduunka bini aadan xaq darro lagu dilayo oo dhan. Qaabiil maadaama dhiiggii u horreeyay adduunka dusheeda uu xaq darro ku daadiyey, ismi buu ku leeyahay waxa li waxa adduunka bini aadanka xaq darro lagu dilo dhan. min ajli dalika katabna cala bani israaiila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica wman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica ila aakhir alaaya. ilaahay waa ka inoogu sheegay qur-aanka ninkaasi qaabiil wax mii waxa bini aadan xaq darro adduunka lagu dilo oo dhan. waxaa la yidhi dembigaasi isaguna nasiib buu ku leeyahay, laana isagaa sunneeyey in naf bini aadan xaq darro lagu dilo. dembigaana muxuu ka dhashay inuu qatli la yimaado xasadkaa dhalay. xasadkuna macnihiisu markii la macnay waa maxay? waa nicmadda walaalka uu ku siiyey ood aragtaa oo ta adiga ilaahay ku siiyey oo aad arki weydaa oo lisaanulxaalkana ay yahay macnaheegu ilaahu addoonkani nicmadda uma qalmay maxaad u siisay dembiga intuu leegyahay marka waa dembi weyn weeyaan. lidalika warda bimaa qasama allahu laka takuun abna annaas buu nebigu yidhi. arsaaqada inta ilaahay adiga uu kuu qadaru ku siiyey ku qanac buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. waxaad noqonaysaa dadka ninka ugu qanisan baad noqonaya. nicmadda intaad adigu haysataan la eegaaye inta dadka kale ay haystaan looma fiirsado. haddaad nicmadda adiga aad haysato aad eegi weydo oo dadka kale intay haystaan indhaha aad ku taagtid waxaad noqonaysaa markaa shaakir noqoni meeside. waxaad noqonaysaa mid nicmadda ilaahay uu siiyey qariyey oo daboolay baad noqonaysaa. dana marka dambena xasadka kuu qaalib noqonaya. xaasidkuna marka u dambaysa sifaatka uu qaabil ku dambeeyey ayuu marka dambe ku dambeeyaa. kibirku baa la yidhi gaalnimadu qofka u horseedaa, xasadkuna hee dhagartu qofka marka dambe qofka u horseedaa, oo durubtu sidaasay iskugu xidhan tahay. lidaalika nicamta ilaahay na siiyey waxaan eegaynaa ta aan haysanno. taad walaalka aad ku arkaysid waxaad tidhahdaa jazaaka allaha khayr, waan kuu hanneeyo, allaha kuu barakeeyo. laa xasada ilaa fi ithnatayni buu nebigu yidhi. laba nicmadood unbaa addoommaha lagu kaman karaa buu nebigu yidhi. waa labade nin dhaqaale ilaahay siiyey baad aragtay oo dhaqaalihiisii meel fiican ku bixinaya, iyo nin ilaahay qur-aan uu baray oo saacada habeenkii ka mida intuu kaco qur-aankiisii akhrisanaya. labadaa unbaa la kaman karaa oo la odhan karaa alla ilaahu hebel dhaweel oo kale maad iga dhigtidaa, sidiisaan dhaqaalaha aniguna khayrka ugu bixin lahaa. alla ilaahu hebel oo kale maad iga dhigtid lahaa
sidiisaa saacadaha qur-aanku u akrin lahaa aniguna xasadka shareecaddu ay ogoshahay waa labadaas labadaa nicmadood addoonka aad ku aragto waa laguu banaaneeyey inaad tidhaahdid alla maa sidii soo kale aan noqdo dhamma adduye markay noqoto miya may adduye lama ogolo inaad walaalkaa u tamanida nicmadda ilaahay uu siiyeyna ka zuusha oo nicmaddaasi adiga ay kuu timaada qatar weeyaan dembigaasi markaa dembigaasi ha laga digtoonaado